وفدigan uu hoggaaminayo wasiirka waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Godax Barre ay naqeyb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ayaa waxa maanta si diirro lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Westlef International Airport. مسؤولين كترسن مامل خوبل كيران ايا سو لوويي وفتيك وحالو سو قلبية قدها مقالة بلدوين قدومية عصبية قبل كيران علي محمود عرالي ايا ورباهين تلاها دي وليبا سيدو كلام وزيرك وحبر الشدة انتها يتعلين تسرية دولدة فدرالك الصومالي عبدالله قودح بره وقاها اللي ارنتي اوي مدين مقالة بلدوين حرونتو قبل كيران وحا شرف نواه مانتا انا سو لوويينو وفدي بلاران اوكا كوبان labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhaweyno magaalada Beledweyne ee sharaf weyn bay ino tahay waa halkii ay u dhasheen waa magaaladii ay ka soo jeedeen ee inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan maanta shalay way nooga duwan tahay maxaa yeelay waxa nagu soo kordhay dad culays leh mug leh aqoon leh mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay marka insha allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku raahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha allahu tacaala hawsheennu iyo muraadkeennu laba iskugu jirtaa inaan deegaankii aan ka dhalanay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doono xaalkiisu siduu yahay iyo arrin maalmaan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waqti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay oo ah maalinta calanka iyo maalinta xorriyadda. Reer Beledweyne waa u nimid waxaan u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdood arkaysaan kulligood intaasaa ka go'an. Haddaan daahnay raaligelinaan ka bixinaynaa howl qurxan oo wanaagsan oo loo aayana waa jecelnaha inaan ka qabanno. Shariif Cabdi Maxamed Wadaniin, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Beledweyne.